Assalaamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba. Meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah: Dawladda Soomaaliya oo bilowday inay gacan u fidiso jamhada TPLF ee ka dagaalamaysa dalka Itoobiya si ay kaga arsato dawladda Abiy Axmed oo iyaduna hurinaysa khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo la filayo inay saacadaha fudud ee nagu soo haya xilka ka xayoobiso guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska. Faahfaahin dheeraad oo la xiriirta xogtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha dowladda Mareykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika oo isku raacay in la bilaabo duqeymo iyo weeraro xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka oo ku gacan siinaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya barnaamij loogu magacdaray dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaah uu dalihi raalli ka dhowday diyaar garowba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV, xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, warbixin ay daabacday majalada Forum Week ayaa lagu sheegay in dawladda cusub ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana majaraha u haysa Soomaaliya inay soo dhaweynayso waqtigani saraakiisha jamhada TPLF ee galbeedka Itoobiya, xilli uu mar kale dib u soo cusboonaaday dagaalka ay jamhadaasi kula jirto dowladda dhexe ee Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xilligani gabaad iyo gacanba siinayso saraakiisha iyo ciidamada jamhada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo arrinkaasi uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga arguto tallaabooyin uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed tan iyo markii uu xukunka Soomaaliya ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May. Warqaadkani oo laga leeyahay dalka Jabuuti waxa uu intaasi ku daray in saraakiil sarsare oo ka socota jamhada TPLF ee gobolka Tigreega dalka Itoobiya inay toddobaadkani tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaasina ay ka sameeyeen abaabul la xiriira colaadda dib kaga curatay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya isla markaana u dhaxaysa ciidamada federaalka Addis Ababa iyo jamhada gobolkaasi. Saraakiisha TPLF ee tagay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay u sheegeen in ay soo dhaweyn doonaan dhaqdhaqaaqa jamhada TPLF ay ku doonayso inay ku difaacdo shacabka gobolka Tigreega, isla markaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la garab taagan tahay wax kasta oo TPLF ay kaga baahato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu xusay in tallaabadani uu kaga gol leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku cadaadiyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, isla markaana uu kaga arsado kadib markii isaga ku dhiisa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya uu bilaabay inuu iska horkeeno madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dhowaan ugu yeeray magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, intaasi kadibna ay la soo bambaxeen khilaafka iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta majalada Forum Week ayaa lagu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya iyo qorshayaasha uu ku doonayo inuu iskaga horkeeno madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu ku casuumay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna u arkay inuu kaga arsan karo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya isagoo gacan u fidiya jamhada TPLF
oo wax ku dhow 2 sano dagaal ba'an kula jirtay dawladda Addis Ababa inkastoo bilihii u dambeeyay ay jirtay xabad joojin ku meel gaar ah oo loo sameeyay si gargaarka binaadnimo uu u gaaro goobaha ay saameynta ba'an ku yeesheen colaadihii dhacay warbixinta ayaa sidoo kale lagu muujiyay in markii saraakiisha TPLF ay tageen magaalada Muqdisho dibna ay kaga soo laabteen oo bilowday mar kale dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya iyo jamhadda TPLF kaasi oo xilligani si ba'an kaga soconaya deegaanada galbeedka waddanka Itoobiya ee gobolka Tigreega iyo gobollada kale ee ku xeeran warbixinta dhexdeeda waxaa lagu tilmaamay in jamhadda TPLF uu caqabad weyn ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xiriir dhow la lahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyadoo dowladdii Farmaajo intii ay shaqeynaysay dagaalka Itoobiyana uu socday xitaa la ugaarsaday dad lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin TPLF oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya waxaana saraakiisha jamhadu ay u arkeen markii uu meesha ka baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dareemeen nafis ballaaran isla markaana ay hadda galaangal ku yeelan karaan dhanka Soomaaliya maadaama horey ay jamhadda iyo saraakiisheeduba u raadinayeen meel ay iska soo abaabulaan isla markaana ugu tabaabulshaystaan dagaalka ay kula jireen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku hawlan sidii uu u baabi'in lahaa khilaafka bilowga ah ee u dhexeeya dowladdiisa muddada kooban xafiiska joogta iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu iskugu yeeray shir wada tashiya way iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si looga arrinsado madmadowga eena yimid booqashada farmaalmood qaadatay oo ku joogay garowe xasan sheekh maxamuud ayaa madaxweynaha puntland siciid dani ka codsaday in la qabto shir u dhexeeya madasha wadatashiga qaran kaasi oo ka dhacaya magaalada garowe ee caasimadda puntland shirkani waxa uu noqonayaa kii labaad ee ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha tobnaad ee soomaaliya tan iyo shirkii labada maalin socday ee ka dhacay madaxtooyada soomaaliya maalmo uun kadib markii uu guuleystay xasan sheekh maxamuud 15-ka bishii may madaxweynaha uu halku dhigaysa uu yahay soomaali heshiisa dunidana heshiisla kuma faraxsana jidka dagaalka siyaasadeed ee lagu furay dowladdiisa cusub kaasi oo loo aanaynayo in kaalinta ugu weyn ay ka qaadatay dowladda Itoobiya oo aan xiriir wanaagsan la lahayna waqtigani madaxtooyada soomaaliya tan iyo markii uu meesha ka baxay saaxiibkeedii dhowaa maxamed cabdullaahi farmaajo dhowaan wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa sheegtay inay joojinayso wada shaqayntii ay la lahayd wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe kadib khilaaf ka dhashay lacag dhan $100 milyan oo dollar oo ka timid bangiga adduunka taasi oo wax u dhimi karta nidaamka dayn cafinta puntland iyo koonfur galbeed ayaa durba bilaabay inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed si ay jidgooyo ugu dhigtaan maamulka cusub ee dalka isla markaana uu horkacayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyagoo maamulada kalena ku qancinaya in iyaguna ay hadda la soo kudaan khilaafkooda ila ka tirsan madaxtooyada soomaaliya waxay u sheegeen warbaahinta in madaxweynuhu kaliya diiradda saarayo markii la qabto shirkani sidii meesha looga saari lahaa khilaafka gacan kurimiska ah ee dani iyo lafta garenaya abuureen xilli labadaba dhowaan ay socdaala ku tageen gudaha dalka Itoobiya isla markaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta dalkaasi isku soo wada duub oo arrintani la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay gacan siiso jamhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee dalka Itoobiya waxay noqon kartaa tallaabo culus oo sii kala fogeysa isla markaana kala jarta xiriirka wadamadani dariska ah ee ku yaalla bariga Afrika Itoobiya iyo Soomaaliya kuwaasi oo horeyna u lahaa colaada soo jireena laakiinse sannadihii u dambeeyay u muuqanayay kuwa aada iskugu soo dhowaaday intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
horay waxa u jirtay in dhinacyada mucaarada Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynihii 8-aad ee Soomaaliya inay ku eedeen jireen xiriir uu la leeyahay jamhadda TPLF oo xilligaasi iyadu gacanta ku haysay xukunka dalka Itoobiya. Dhinacyada dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markasta waxa ay farta ku fiiqi jireen xiriirka dhow ee ka dhexeeyay TPLF markii ay haysay hoggaanka dalka Itoobiya, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayay Soomaaliya isagoo ahaa madaxweynihii 8-aad ee dalka. Waxaana tani mar kale ay xoojinaysaa in eedeymihii ay markii hore ku dhaliilayeen siyaasiyiinta mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray xiriirka dhow ee uu la leeyahay jamhadda dhibka badan ee TPLF, taasi oo tacadiyo ballaaran ka geysatay qaybo ka mid a dalka Itoobiya intii ay xukunka haysay, si gaar ah deegaanka ay Soomaalidu degto ee Kileerka Shanaad, halkaasi oo dhibaato xooggan lagu gaarsiiyey dadka shacabka ah intii jamhaddu ay joogtay loona samaystay xabsigii la oran jiray jeel ugaadinaya. Waa hagaag saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan xilka qaadisa lagu samaynayo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo weliba ku-xigeenadiisa, sida ay tilmaamayaan warar naga soo gaaray madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa ayaa soo jeedinaya isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maamulka guddoonka gobolka Banaadir, sida aynu ku soo gaareen wararkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wararku ay sheegayaan in la tashiyo badan ay ka yeesheen isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo muddo ku dhowaa 4 bilood ka baaraantegayay isla markaana aan far u dhaqaajin. Isbeddelka hoggaanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir oo xiriir dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weli saacad looma tilmaami karo cidda lagu bedeli doono taliyaasha ciidamada ee xilka laga qaadayo iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana jira xubna si weyn loo hadalhayo in loo magacaabi doono kuwaasi oo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay jiraan xubna si weyn loogu saadaalinayay oo miiska u saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo maamulka gobolka Banaadir iyo hoggaanka ciidamada, haddana la tashi badan uu geliyey waxaa suuragala in isbeddel uu sameeyey meeshana ka saaray qaar ka mid a xubnihii la saadaalinayay, taasi oo innagana noo diidaysa inaynu halkani ka sii baahinno xogtaasi. Taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya Cumar Finish ayaa aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna xubnahani qayb ka ahaayeen qorshihii muddo kororsiga ee fashilmay sanadkii 2021-dii, markaasi uu laga hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka in uu hirgeliyo muddo kororsigaasi iyadoo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay qalalaasa ka dhaceen. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid a xubnihii maamulka gobolka Banaadir ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo in hadda ay si toos oo aan gambasho lahayn u dhaliilaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo soo dadejisay in saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyaan in si degdega isbeddel loogu sameeyo maamulka gobolka Banaadir iyo hoggaanka ciidamada, iyadoo taasina laga eegayo amni darrada ku soo korortay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa si aan la laab lahayn u dhaliilayay muddooyinkii u dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu ay jirto waqti kooban, waxaana uu isbarbardhig ku sameynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna xafiiska ka tegay bishii May ee sanadkani, iyo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markasta qeexayay in Xasan Sheekh Maxamuud dhan kasta looga fiican yahay. Waxaana taasi ay ku qasabtay in dadka sida dhow la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegaan in tani ay tahay waxaan loo dulqaadan karin loona baahan yahay isbeddel degdega. Waa tahay saaxiibayaal, shabakadda wararka ee Gra TV ayaa dawli naga daawanaysan.
madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaar ah kula qaatay taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM oo wehlinayay safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya Ambassador Larry Andre. Kulankani waxay labada dhinac iskula soo qaadeen muhiimadda hawlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay marka hore taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika taageerada amni ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hadda la laba jibaaro hawlgalladaasi. Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa Mareykanka, kuwaasi oo saldhigooda ugu weyn oo ku yaallo Bali Joogle, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana marmarka qaar ay ciidamada Mareykanku fuliyaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay la beegsadaan saldhigyada ururka Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya ciidanka la yiraahdo Janab oo ah askar Soomaaliyeed oo si gaar ay u tababartay dowladda Mareykanka. General Michel oo lagu bedelay General Stephen oo horey u haystay ciidanka dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika magacoodana loo soo gaabiyo AFRICOM, kuwaasi oo saldhigooda ugu weyn uu yahay dalka Jabuuti, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku lafaguray kulankooda sidii hadda loo bilaabi lahaa duulaan ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay qaado guluf ballaaran oo ay Al-Shabaab kaga xoreynayso deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha waddanka. Mas-uuliyiinta ayaa isku raacay in si wada jira loo bilaabo hawlgalkaasi, iyadoo ciidamada Mareykanka ee fariisinkoodu uu yahay saldhigga Bali Joogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay laba jibaarayaan duqeymahooda ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo la aaminsan yahay in uu naafo weyn gaarsiin karo kooxda, sidoo kalena uu u fududayn karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka qabsadaan deegaano fara badan. Hawlgallada Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhacay kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu gudaha Soomaaliya ka saaray ciidankii ka joogay dowladda Mareykanka. Hase yeeshee, waxaa mar kale tallaabadaasi dib u buriyay oo soo celiyay ciidamadii Mareykanka markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani isku diyaarinaysa gurufkaasi ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo qaybo ka mid a dalka ay ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka sida gobolka Hiiraan, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka oo la magacbaxay macawisley. Waa tahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la yeeshay wakiilla ka socday safaaradda Norway ee waddanka Soomaaliya. Wakiilada ka socday safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay madaxa safaaradda Mr. Hakon Svan. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha xasilinta dib u heshiisiinta iyo barnaamijyada horumarinta ee dowladda Norway ay ka wado gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyay kaalinta ay dowladda Norway ka qaadatay arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta waddanka. Sidoo kale waxa uu wasiirku ku bogaadiyay dowladda Norway dhismayaasha dowladda hoose, isagoona ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan hay-adaha fuliya mashaariicda ay dalka ka wado dowladda Norway, sida lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa 23 Agoosto 2022 kulan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta. Dowladda Norway ayaana hadda taageeraysa barnaamij ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu magacdaray barnaamijka dib u heshiisiinta iyo dadajinta federaalizmka, kaasi oo wasaaraddu ay ka fulin doonto maamul goboleedyada ka jira waddanka si ummadda Soomaaliyeed loogu sameeyo dib u heshiisiin loona fahansiiyo hannaanka federaalka. Dowladda Norway ayaana dhaqaale ku taageeraysa barnaamijkaasi, waxaana ay doonaysaa inay si gaar ah gacanta ugu qabato tasiilaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay ku wajahayso barnaamijkaasi dib u heshiisiinta iyo xasilinta ummadda Soomaaliyeed.
wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabad iyo warsan.